Wada Federaalka war ka soo saartay goobaha la xiriira Afrika oo Ruushku ku dhawaaqay. Waxay tahay warkan ay soo saartay dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Waxay soo Ruushku ku dhawaaqay. Waxay soo wadiyay tahay talaabadan dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Xubtan oo faahfaahsan ayaa muuqaalkan kugu la wadaagi doonaa ee la soco. Waxaan ku bilownay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay hadalkii shalay ee madaxweynaha Ruushka. Vladimir Putin oo sheegay in Soomaaliya iyo dalal kale oo Afrika ka tirsan sida uu rasmiyaha badan loo gaarsiin doono qamadiga ama sarinta. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Shaama oo ka hadlay hadalkii madaxweyne Putin ayaa yiri dowladda Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa go'aankii uu ku dhawaaqay madaxweyne Putin ee ahaa in 2020 oo huruura lagu gaarsiinayo lacag la'aan 7 waddan ay Soomaaliya ku jirto. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Soomaaliya wuxuu intaasi ku sii daray waa go'aan bini'aadantinimo oo togan oo caawin doona kumanaan Soomaaliha hoy soo food saartay cunno yari. Hadalka Putin ee jawaabta wasiir Daa'uud ayaa ku soo beegmaya iyadoo uu la soo gebagabeeyey shir ay isugu yimaadeen Ruushka iyo dalalka Afrika oo isla gurfeeyey arrimo dhowra. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hogaamiyeyaasha iyo mas-uuliyiinta wadamada Afrika ka ballanqaaday in Moscow ay siin doonto qamadi iib ah ama bilaash ah si gaar ah wadamada u baahda badan si looga hortago hubinta la'aanta cuntada caalamka. Walwalkan la xiriira cunno yarida waxaa sababtay diidmada Ruushka ee dhoofinta qamadiga ay soo saartay Ukraine ee murabada madow maadaama Ruushku uu dagaal ku qaaday Ukraine. Putin oo ka hadlaya furitaanka shir madaxeedka Afrika ee Ruushka oo 2 maalmood ka socda magaalada Saint Petersburg ayaa yiri waxaan horey u sheegay in waddankeenu uu beddeli karo qamadiga Ukraine. Labada ganacsi ahaan iyo deeqaha dalalka Afrika ee u baahan waxaa hadalkiisa ku sii diray waddankeenu wuxuu sii wadi doonaa taageerada uu siiyo dowladaha iyo gobollada u baahan gaar ahaan gargaarka bini'aadantinimo. Waxaan raadinaynaa in aan si firfircoon uga qayb qaadano dhismaha nidaamka qaybinta khayraadka. Waxaan sameynaynaa intii karaankeena si aan uga hortagno dhibaato cunto oo caalami ah. Laakiin aqalka hadda ayaa diiday sheegashada Putin ee ah inuu doonayo inuu xaliyo dhibaatada cunnada ee saameysay wadamada ugu saboolsan adduunka. Afhayeenka golaha amniga qaranka John Kibrew oo la hadlay VOA ayaa sheegay in Putin looga fadhiyo inuu madaxda Afrikaanka u sheego inuu sabab u yahay caqabadaha nololeed ee xilligan wajahayaan. Waxaa rajeynayaa inuu u sheego aniga ayaa sabab u ah sababta qiimaha cunnada u kacsan yahay, aniga ayaa sabab u ah in haddii dhibaatooyin badan kala kulmi doontaan gaajada iyo helidda cunto iyo haruur wadamadiina, ayuu yiri John Kibrew. Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay inuu haatan caawinayo dhammaan wadamada saboolsan ee qaaradda Afrika, waasoo uu sheegay inuu siinayo qamadi ama haruur lacag la'aana, waxayna tani ay ka faa'iideysan doonaan wadamo uu sheegay inay 7 yihiin oo ay ka mid tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatana waxay xiriir wanaagsan la leedahay waddanka Ruushka, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyay xiriirkooda uu ahaa midaan sal iyo raan lahayn, balse haatana la kala siiday heshiisyo caalami ah, waxaana dowladda federaalka laga cafiyey lacago deyn ah oo ay ku lahayd dowladda Ruushka. Waxayna sii ambaqaadayaan in cunuqabateynta hubka laga qaado dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay sixday in dowladda Ruushku ay kaalin weyn ka qaadan doonto. Federaalka war ka soo saartay goobaha la xiriira Afrika oo Ruushku ku dhawaaqay. Waxay tahay warkan ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay soo Ruushku ku dhawaaqay. Waxay soo wadiyay tahay talaabadan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubtan oo faahfaahsan ayaa muuqaalkan kugu la wadaagi doonaa ee la soco. Waxaan ku bilownay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay hadalkii shalay ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo sheegay in Soomaaliya iyo dalal kale oo Afrika ka tirsan sida uu rasmiyaha badan loo gaarsiin doono qamadiga ama sarinta. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Shaama oo ka hadlay hadalkii madaxweyne Putin ayaa yiri dowladda Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa go'aankii uu ku dhawaaqay madaxweyne Putin ee ahaa in 2020
هورورا لو غارسين العقلان تدوودن اي سوماليا كجرتو سيدو كلاي وزيركا ورفافينتا سوماليا وحينتاسي كسي دري وغوان بين الانتمو او تغنو وعاون دونا كمانان سوماليها هاي صوفوت سارتي او نيري هذا الكابوتين ايا جوابتها وزير داود ايا كسو بيغميا يدو او لسو غبغبيي شري سوي مادين روسكي دلالك افريكا او اسلو غرفي اريما دورا لحونا روسكا فلاديمير بوتين ايا هو غامياشا يا مسولين تا ودمو افريكا كبالان قادي ان موسكو اي سيين دون توقع مادي ايبا اما بلاسا سيجارة هو دمو وباهي دبلان سلو هرتو هو انتلاعان تا انتدا عالم كاها ولو كان لحيدا او نيريدا وحاسا او تيدي دمو روسكي دو فين تا غامديا اي سو سارتو يوكرين اي مرابد دمو ما دام روسكو دغالكو قادي يوكرين بوتين او كهالي فريتان كاشر مدهيت كافريكا يا روسكو لو مالموت كسودا مغالدا سنتي بيتسبرغ ايا يري وحان هوري وشي ان ودن كينو وبدلي كرو قمديغا يوكرين لابد وغناسيها يد ديقها دولك افريكا او باهان وحاها الكيسة كسي دري ودن كينو وحوسي ويدونا تاقيري دووسيو دولدها يوغولد او باهان غراهان غرغاركا بين آذان تنمو وحان رادي نينا إن أنا سفير فعلاً أقرب قادنا، لسمها نظام كقيمين تخيراتك، وحن سميني نا كرانكينا، سيان وورتكنا، لبعضن تو عالمي لكن أغلب كهدايا جديدة، شيء سد بوتينيا، إنه دوني إنه حليو، لبعض سد عندنا إسامي سي، ودمدا وصا بولسن، أدون كه، أفاين كه قلها أمني كرانكا، جون كيبريولا حلي، VOA، شيء إن بوتين لوقف ليه. إنه مدى هذا أفريكان كوشيغو إنه سوابو يهي أقابده هانو الليدي إحليغان وجهيان وحارتينيا إنه وشيغو أنيقا إياه سوابوها سواب تاقيمها عمناد وكاسن يهي أنيقا إياه سوابوها إن هادي باتوين بدان كالاكول مدونتان قاجد إيهي لدى أنتي أحرور ودى مدينة أيوري شون كيبري بلدامير بوتين أياه وحا وشيغين وحا تنعاوين إياه لماان ودى مدى سوابولسان أرد أفريكا واسو وشيغين وسيني قمدي أما هرور العقلانا وحين التانيي كفايدي سندونان ودامو وشيغين يتدويهين وإي كميتهاي دولادا فدرالك سوماليا سوماليا يا هاتان وحي حرير وناكسان لليدهاي ودن كروشكا إيدو مدوينكو ودن بي حرير كودوا هالمدان سل إيثان لهين باسا هاتان لكالسيهدي حسيسي عالميا وحانا دولادا فدرالك لغعفيي العقب الدينا او يكول هيد دولة دروشكا وحاي نسيا انباقاديان ان او نقوتين تهوبكا لاغاد دولة فدرالة سوماليا تايسو يسيح دي ان دولة دروشكو اي كالوين كقالان دونتو